lotariga dalka Mareykanka oo markaas 3 maalmood ay ka hadsan yihiin waxaana uu furmayaa 4 October waxaana xilmaya 8 November hadaba waxaan warbixin kooban halkan idin ka soo doyn doona qaabka ugu fudud ee u xareysan ka tii sidoo kale macluumaadka lagu soo kordhiyay hadaba daawadeel ku soo dhawaada halkanina waa warbaahinta Google News sidoo kale barta aan Facebook ku leenahay dowladnadara sidoo kale TikTok ta waxaan ku maadsantiin daawashada muqaalada halkan aan soo gelino fadlan waxaan idin ku codsanayaa YouTube keenna Google News iyo sidoo kale page keenna Abdul Nadara YouTube kana subscribe noo saartan page kana follow iyo sidoo kale like waad ku mahadsantiin waqtiga nasiibka dalka Mareykanka oo bixiya sanad kasta ayaa sanadkani waxa ay dad badan inaawilayaan inay ku guuleystaan sanadkii hore Soomaali aad u fara badan ayaa ku guuleystay balse sanadkan waxay rabaan inay guushii ay sanadkii hore ku guuleysteen kuwa ka badan sanadkan ay ku guuleystaan hadaba ma ka mid noqon kareysaa adigu haa waa kamid noqon kareysa sababtoo ah waxaa jira dad iyo fara badan oo Soomaaliyeed oo sanad kasta xareysta oo kamid noqdo dadka markaasi guuleysta hadaba sanadkan waxaan idin rajaynayaa inaad guuleysataan ka Soomaali ahaan oo markaasi sanad kasta loogu talagalay inay guuleystaan dad lagu qiyaasay ilaa 1000 ilaa 1500 balse intaas ma guuleysato oo waxa laga yaabaa markay ugu badan tahay inay guuleystaan ilaa 1000 qof hadaba daawadayaal warbixintan waxaan ku yegi doonaa qaababka sanadkan lagu soo kordhiyay shuruudii ugu weynayd ee ahaan jirtay in qofku uu baasaboor haysto ayaa sanadkan aad ka boodi kartaa barnaamijka ah inaad baasaboor ku xareysatid oo waxa markaasi qura lagaaga baahan yahay marka aad guuleysato ay ku doortaan qolada markaasi computer systemka waxaan sadaawadeel idinku boorinayaa inaad sanadkan xareysataan idinkoo la kaashanaya dhalinyaro markaasi khubro ah oo markaasi muddo dheer soo xareynayay muhiimaddu ma aha in qofku xareyn karo kaliya balse waxa muhiim ah inuu yahay qofku qof aqoon fiican u leh luqadda ingiriiska sidoo kalena yaqaana markaasi istaabyada aad maraysid taas oo aad marnaba ku khaldami kareen qaybta sawirka ayaa iyaduna muhiim ah hadaba daawadayaal arinta baasaboorka kale sanadkan maadaama la iska dhaafay oo aad ka boodi kareyso waxaan idin kula talin lahaa inaad markaasi la kaashataan dad aqoon fiican u leh in ay ku xareeyaan sidoo kalena waxaa jirta dadyo kala duwan oo Soomaaliyeed oo markay xareystaan stickerka yar ee waraaqda ah ee loo soo diraa screenshot ka qaataan inay iska tuuraan oo loo yaqaan co-information number kaas oo ay ku jirto serial number number aad markaas ku xareysanayso macluumaadkaaga kaasina waa ku muhiim hadaba daawadeel linkiga hadda aan idin tusayo ee Facebook aan soo dhigay sidoo kale Telegramka Abdul Nadara ay ku qoray yahay iyo sidoo kale hadda computerka meesha aad ka arkaysan videoga waxaan markaasi linkigan ayaad ku dhufanaysaa kadibna gudaha ayaad u sii geli doontaa oo waxa halkan ku sii bixi doontaa naqshad yar ama boqshad yar oo loogu talagalay in systemka iyo sidoo kale qofka informationkiisa lagu bixiyo tusaale ahaan hadda tan aan idin tusayo waa ta lotariga laga bixsado haddii aan caawo idhaahdo waan sharaxi yacni kama gajoonayo balse waxaa jira konsob yar ama cashar yar oo kooban oo aad ka fahmi karto qofku haddii tusaale ahaan luuqadda ingiliishka uu yaqaano inuu halkaasi gelayo kadibna oo halkaasi ku buuxinayo informationkiisa iyo sidoo kale sawirkiisa oo gelinayo marka uu furmo hadda ma furna website-ku balse marka uu furmo waxaad ogaan doontaa halkan inaad xogtaada ku buuxin kartid oo aad gudaha u sii geli kartid adigoo markaasi aan waxba khaldayn tusaale ahaan lacal ah arrintan waxay kaa caawinaysaa marka aad noqotid qof guuleysta oo aad buuxinayso marka ugu dambeysa leefalada taas oo lagu magacaabo waa haddii aad guuleysato guuleysashada kadib waxaa jira barnaamij dadku inta badan ay ku dawaqaan oo loo yaqaano DS265 taas oo ah information aad ku buuxinayso shaqsiyan qofkaasi balse taasi hadda maynu gaarin ee waxaan idiin rajaynayaa in qof aqoon u leh aad la kaashataan waxaana gudahaan idiin rajaynayaa saaxiibayaal inaad guuleysataan ilaahay idamkii maadaama Soomaalidu ay tahay dad aad iyo aad reer guuraha ah oo jecel inay hadba meeshii ku xumaataa meel kale oo ka wanaagsan ay u guuraan haddaba guud ahaan waxaan idiin rajaynayaa saaxiibayaal inaad guuleysataan ilaahay idamkii muuqaalkan sii sheergareeya si ay uga faa'iidaystaan bulshada Soomaaliyeed waana mahadsantiin.